قلبات كان قول كان الله يسام وحاسكلا يتوبي الله يسام هم توضون سوما لفتنا بلا تاوان كهذلك أن كهل لويني درته وأنودك كهل لويني أيام ما أنت وحي أي يتوبي أود ويلت أما إني كذا شد معدي إلى هذا الحياة هنك سنة يا مركبنا بوس يسام ومحاسد السوق هو يسام مر على ذهين ورهاء ده صدق يا الله أقلامه قرمه لحدن إيو بقول كي بتدواتن إيه أنا أقلامه يسين لو ما أقلدين لكن وحي إلهي مهدي ما أنت إنا اللي نكبر يمين قال قاره إن لو قر بقول كي بصدق إن دت بدن أباه أنا أجره إن بقول كي بصدق لو قر الواحد تلوك سو جدين يا ما لو البق وأن دور دسك قد قلنا إن علماء الشيخ على وجيسي علماء الكلاميش نافديسا لسي 8 دقيقة كشرحان دستور كأي واحد دين توقف سيادة كسكو وين عدالة لهلا مركا ما ما جرح كرسوب تلوك ريبا عدالة عدالة مو حلا دورنا مركا شباب ما حلا دورنا يا معنى هذا حساس إنه قنيسا ما واحد إن واحد بناء لسا إن ركب معلمين تي سكولة إن تلوك ديلو يكتب من اللي يردن بيراش واب حسدين عدالة وأساسي ودن كان وحول لبا بأسيها عدالة الروا دستور كوحا هذا الدافر عمل قشقين يا حلي dalku oo dagaal uu ku jiro lana dagaalamayo fikir xaq jir ah oo qaldan xuseen yido wax jaclaan lahay inuu dhageysto talooyinkan u soo jeedineen xuseen waxaan rabaa ururkaas argixisadaana wuxuu dadka ku maaweeliya uu been ugu sheegaa in waxa maanta aan ka doodeyna ay tahay dulmi waxa amaanta ka doodeyna dastuurka aan ka shaqeynayna inuu yahay wax qeyro sharci ah saas daraadeed waxaan talo ku soo jeedinaya maalin walba oo aan doodas ka qayb galeyno in culimada sheekh Cali Wajiisi culimada kolomeesh noo fadhiiso la siiyo 10 daqiiqo ay ku sharxaan dastuurka iyo waxa diinta uu ka qabo si ay dadku u fahmaan shacabiga maran habaabinta ay wadaan kooxdaas ee dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah quraanka kariimka iyo sunnada nabiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxaan ilaalinayaa maqasiida iyo shariicada islaamka iyo cadaaladda bulshada cadaaladda bulshada waa laga reebay marka cadaaladda bulshada runtii ay cadaaladdu waa aasaaska dawladnimada waliba waa mabaadiida aasaasiga in cadaalad dadku ay helaan siyaasadda kasoo koob waa in cadaalad la helaa marka ma garan karo sababta looga reebay cadaalad cadaalad waxa loo doonayaa marka shabaab ma loo doonayaa micnaheedu waxa saasay noqonaysa ma waxa in waxa banaaynaysa in dadka macallimiinta iskuulada inta lagu dilo ee kadibna la yiraahdo biiraash waa baxsadeen cadaalad waa aasaasi wadankan wuxuu la baabaasay cadaalad darawa marka in meeshaas aan laga tagin ayaa soo jeedinaya waa la yaabaysiina waxa leedahay gabdhaha maxaa bareesha kan tirada badan ugu wacan idinka aragnay marka aadna buusaysan oo maxaa sadan isugu koobaysan mar aad leedahay war heedaha sadankeedu noo ogolaane goorme lixdan iyo boqolkiiba toddobaatan iyo aan noo ogolaanaysiin looma ogolidiin laakiin waxa ilaahay mahadiya maanta inaan idinka baryaynin maanta inaan idinka baryaynin baa ilaahay mahadiya sababtoo ah intuusan dastuurka furnayn waxaan la taagnay meelaha boqolkiiba soddon dastuurka hana loogu daro su-aalaha nagu soo noqonaya waxaa ka mid ahaa dastuuriba maahan waxaan dastuurku idinku jirin intee u wadiin barin maanta waxaad la taagan tihiin waay aa isugu koobaysaan boqolkiiba soddon maxaa ka badanaa heli kartiine maalin waxaad doontaan nagama gadaysaan ragow raalli ahaada maanta waa naga go-an tahay boqolkiiba soddon haddii aan dastuurka lagu soo darin dastuurku wuxuu noqon doonaa dastuur rag leeyahay ee hal gabar gacanta u taagin haddii hadda waddanka dastuurka uusan ahayn dastuur umadeed uu noqonayo dastuur rag leeyahay oo la go-aamiyana hadda meesha la tagi leedahaynaa la rabaa waa ogtiin gabdhaha waxay noo sameeyaan iyo waxay yihiin iyo waxa annaga noo tahay marka bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ku dhisan haween iyo waxtarkooda iyo kaalmadooda iyo shaqadooda iyo juhdigooda marka aniga waxaan rabaa gabdhahana maamul haddii noqonayaan waxaa ka soo baxay gabdhaha Balqiis oo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jira gabdho badan oo hoggaan wacan ama ku asteysan astaamo wanaagsan edeb iyo akhlaaq iyo diin ku salaysan laakiin ma qabo qolo gaar ah in loogu qoro boqolkiiba soddon dad badan u baahan jiro in boqolkiiba soddon loogu qoro dadka curyaamiinta maxaa loogu qoraa iyagana dhalinyaraana annaga Soomaali waxa la yiraahdaa boqolkiiba 70 waa dhalinyare dhalinyaradan maxaa loogu qoraa marka dastuurkii aan kala qaybsano oo qolo walba qoondadeedii halkaa loogu qoro
أما سيدي كودي هر الكفر فرتي دستوركو أو سنان عدالة هاد حلو دايو وأيو جبدة ربطه أنا وي ميسن عدالة دره إن جبدة ربطه مالنتي عرتصوك شلها درتان جوكتو فاملك سويل الكمد لانين تاسع عدالة دره حدودها جمهورة فدرالية الصومالية وقولي وحنا يحيى جعان كعدمير واصح وقولي قلبه وحنا يحيى جبوت واصح قلبه وحنا يحيى إثيوبيا كوفر قلبه وحنا يحيى كينيا بري وحنا يحيى بروين تهديها أوكي واصح وأهل فهم كرام لكن مركي الله إثيوبيا وحنا يحيى تاع قلبه محا ماشى سكو قرصون وحكو قرصون for example waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo baarlamaanka inay ku jiraan oo taariikhdii hore history aan hore kala aan la soconin waxa meesha ku qarsoon awdal hadda aan soo qaadano awdal gobolka awdal waxa degan beesha ciise iyo beesha sabaroon iyo beela kala way degan yihiin waqooyi galbeed markii la fiiriyo sidoo kale toban gobol ba gobolke gobolkan xuduud beenaalaha inaga hareereysan toban ka gobol hada for example awdal marka kasoo qaadno beesha ciise sabaroon ba degan marka aan qodobka waxa uu yani maashu ku soo galay laakiin gadaal baan rabaa inaan qodobka sideed buu noqon doonaa jawaabtiisa baa tan noqonaysa waxa la rabaa marka bari iyo galbeed marka la dhaho xuduudkan waa xuduud Soomaaliyeed waay oo labada dhinacba ay soo xayaan awdal beesha ciisa barina way degtaa galbeedna way degtaa sabaroon barina way degtaa galbeedna way degtaa Ethiopia maaha okay waxa ku soo dhaw qoyi galbeed qoyi galbeed waxa degan galbeed bariga iyo galbeedka gar xajis baa degan waa niman isaa qawaan okay togdheer sidoo kale dulbaanti iyo habar jacal baa degan nugaal majerteen iyo mudug aan dhaho majerteen ilaa ka saad degan gal guduud maraxaan iyo habar guduud baa degan hiiraan markii la dhahayo macnaha waxaan ka wadaa hiiraan barigaad iyo galbeedkeeda galbeedkan dhulkan aad dhahaysaan soo waxa iskale Ethiopia dhahaysaan horta waa dhul Soomaali horta inaad ogaataan waan ka hadalka aan ka hadli weynay darteed oo aan wadanka ka hadli weynay ayaa maanta waxay ay Ethiopia awood u yeelatay ama inay ka hadasho damacday inay dhahdo xeebahan qabsanayaan xeebihii dalkeena qabsanayna waxa hamigeeda uu yahay inay deegaankaas ama badaas inay soo gaadho waay marka in laga taxadaro oo laga socdo oo gobolkan ama deegaanadan aynu dhahayno Ethiopia inaan labada qayboodba aan u ogaano labaduba Soomaali waaye Habashi ama Ethiopianku waxay u imaadaan military ahaan bay joogaan dhulkaadii waaye kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet.